Assalamu alaikum. I am looking for a work. I am looking for a work. Waxaan raadinayaa shaqo. I am unemployed. I am unemployed. Waxaan ahay bagamundo. Don't mention it. Don't mention it. Ha sheegin. Ha mention garaynin. Yani wax ama qof uu qabto kala camal ama qof magaciisa oo kala camal yani ha sheegin. Enough is enough. Enough is enough. Waxaa waaye micnaha waxaa loo isticmaalaa wax yani aad wax badan usoo dulqaadatay laakiin aakhirkii meesha ugu dambeysay kaa maraysa micnaha intaan kadib uma sii dulqaadan karo. Saas camal loo isticmaalaa. Intaas kadib uma sii dulqaadan karo. Enough is enough. Igu filan waa micnaha intaas kadib ma sii wadi karo. Enough is enough. Nobody is perfect. Nobody is perfect. Nobody is perfect. Qof dhammaystiran ma jiro. Nobody is perfect. Nobody is perfect. Qof dhammaystiran ma jiro. Yani qof dhammaystiran ma jiro waa sax. Dadka oo dhan qalad ayay wada galaan oo waxaa waaye waxyaabo oo mataqaanaa qalad ah ayay sameeyaan. Sidaa daraadeed qof dhammaystiran ma jiro. Nobody is perfect. I agree with you. I agree with you. Waan ku raacsanahay. I agree with you. Waan ku raacsanahay. I agree with you. Waan ku raacsanahay. Fikrad yani fikir ahaan qofku markuu isku fikrad atiin ama isku qaab aad wax u aragtaan ayaad dhihi doontaa. 1 minute please. 1 minute please. Wax yar isug. Soomaali ahaan haddii anaga waxaa isticmaalnaa 5 daqiiqo isug. Mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo wax ka yar inuu wax ku qaban karo micnaha 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo qaban. Laakiin haddana 5 daqiiqo qofku wuxuu ka wadaa wax yar isug oo ka wadaa soo ma. Marka hadda anaga 1 minute 1 daqiiqo isug ma dhahno laakiin wax yar isug waaye. Wax yar isug 5 daqiiqo isug daa tiraahdo xitaa wax culays ah ma lahan. Maxaa yeelay 5 daqiiqo micnaha qofka 5 daqiiqo iyo tir ixsaayo ma ka wado qof markasta. Wait a second. They have same meaning. Wait a second. Waa isku macno waaye. Wait a second. Wax yar isug waaye. Wait a second. Wait a second. Wax yar isug. Wait a second. I will be back soon. I will be back soon. Waan soo laaban doonaa. Sooner or later. Ama ha fogaato ama ha dhawaatee. Yani waan soo laaban doonaa jumladii hore ahayd. Inta marka wuxuu qofka ku sii raacinaa sooner or later. Ha dhawaato ama ha dheeraato. Waa iman doonaa yani sooner or later. Dhawaata ama dheeraata. Sooner or
later. يعني markay doonto maadaama markii hore uu yiri waxa waay waan soo laaban doonaa isla sidii ayaa dib jumladu wuxuu ku sii raacinaa ama dheeraato waqti fog aan imaado ama waqti dhow aan imaado saas waa micnaha jumlada micnaheeda sooner or later. Don't be late, ha soo daahin. Don't be late, ha soo daahin. Don't be late. Don't be late again. Don't be late again. Mar kale ha soo daahin. Mar labaad ha soo daahin. Wuxuu leeyahay marka sorry to hear that. Waan ka xumahay inaan maqlo. يعني qof baa war kuu sheegay ama wax buu ku dhahay adina waxaas inaad maqashay animada jeclaysanin marka waxaad leedahay sorry to hear that waxaas inaan maqlo waan ka xumahay arrinkaas ama waxyaabaas inaan maqlo waan ka xumahay. Sorry to hear that. Are you kidding? Ma kaftamaysaa? Are you kidding? Miyaad kaftamaysaa? Kidding sorry travel D ka dhigay marka laba D oo kaliya waaye laba D waa kidding marka are you kidding miyaad kaftamaysaa waxay la macno tahay joking ereyga ay isku macnaheeyeen hadii aad taqaan. Are you kidding miyaad kaftamaysaa? Shut up, aamus, afkaaga isku qabo, shib dheh. Shut up. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Marka waxaan rabay inaan idin sheego waxaa jiro group WhatsApp ah oo mataqaanaa ardayda aan u sameeyay kuwaas ay inta badan aan ugu taglay inay ku sameeyaan wada sheekaysiga iyo hadduu qoraal ahaan lahay iyo hadduu mataqaanaa hadal ba ahaan lahay marka qof walba wada sheekaysiga dareenayo waxaan rajeynayaa groupkaas inuu kusoo biiro qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa.